cidduu ugu fadhiyo soomaaliya asagoo ugu wada fadhiyo ayuu haddana wuxuu si gaar ahaana dastuurka u qayaxaya inuu yahay 4.5 walaale dadku tuuga hadday noqdaan ra-iisul wasaaruhu dadka tuugada ah inuu tuugada mateli kara ma aha ma fahanta waxa weeye tani iyo waa la iska garanayaa dadkan uurta wada weynaatay waa la og yahay waxaa ra-iisul wasaaraha nin u joojinaya ma aha dadka markay gaatoodaan iyagaa jaandhayn doona ma fahanta dadku markay gaatoodaan dadku markay gaatoodaan ay meesha ku karkarto fiiri maanta dhan hadda waxaad mar dhow arki doontaa eriyada hawiyaha oo la sifeeyey oo roobku ka di-een oo wacan ku iri wadooyinka la mariyey oo dhulku cagaaray oo kan ah daaroodkan waxau ra-iisul wasaaruhu ogaaday dhibtuba iyaga inay tahay wuu cadaabi doonaa daaroodkan cid wax ka qaadi kartana male ra-iisul wasaarnimo saasa u shaqaynaysaa markaasuu daaroodku wuxuu usoo kala dhuuman doonaa halqalab usoo dhici doonaa iyo kab iyo karin lulay bala xageed ka timid xageed ka yaa tahay adigu derbi daarood adna yaa tahay ma jeerteen say my name baby xamse cabdi bare say my name baby xamse cabdi bare say my name baby sidee xamse baalay sidee xamse baalay say my name baby xamsena waa inaadarkay waa wadanaa xamsena waa inaadarkay waa wadanaa chaaniski koobaad weeye ee aan luqunta soo geliyo waanan aragtaa inaan nin halgamaaya ahay oo durba qaabkan anigu wax u wado sida dadka loo soo afuufahayo sida tartiib tartiib ugu soo noolaanahayaan sida laandheerahaas reer hawiye ee gobta ah loola shaqaynahayo sida cuqdad melihin ciyaal xamar baanu nahay hawsheedu u tahay sida ay nooga muuqato wadananin ee muslimnimada iyo dhaqashadu ragga waxaanu nahay waxa weeyaan maartay ay ka muuqato dad la socodnimadu dad la dhaqannimadu ragga waxaanu nahay